halkan waa suuqa raadeelka degmada Inile ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soconaya diyaar garow ballaaran oo la xiriira maalinta ciidda ee foodan ugu soo xaysa, waxaana sidoo kale isbeddel weyn oo ka muuqda qiimaha la kala siisan jiray xoolaha halkan lagu kala iibiyo. Ganacsatada waxay noo sheegeen in ciiddani ciiddii hore marka la isbarbardhigo ay xooluhu khaalisan yihiin ama ay qiimo sare leeyihiin marka la eego ciiddii hore iyo ciiddan. Waxaan halkan ku wareysan doonaa qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha isugu jira dalaaliin iyo kuwa gobollada ka keenay. Insha Allah waa dhowahay wixii ariga shalay soo ahaa iyo sida maanta yahay laba farqi ayaa ka dhexaysa. Maanta waa arkaysaa soo ariga yahay, inkastoo xoolo abaareed uu yahay inta badan isbeddel badan baa ku yimid. Ilaa arigii shalay boqolka boqollaatanka lagu helayay boqol iyo afartan boqol iyo konton ilaa boqol iyo sideed sicir barar waqti adag ay ku soo aaday. Dadar suuqu maasha Allah waa fiican yahay, arafaduna haddaad moodaa inay bilow tahay. Maalmaha soo socdaana waxay noqon doonaan ilaah baa garanaya, laakiin xaqiiqda markaan kuu sheego xooluhuna aad bay u badan yihiin, dadka daneynayaana way badan yihiin. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waxaan rajaynaynaa arafada dhawida lasoo dhaafo dadka aad iyo aad dadka suuqleyda lacaga badan ku go-een in laga soo kaban doonaan rajaynaynaa duaa leyda. Markay saas kale ay tahay go-ayo ma dadkii dalaaliinta ahaa mase dadkii xoolo imaanan jireen dhaawac uga ayaa markii dhaawac imaanaya waa dadkan oo kale ah oo inta safray oo xooluhu lacagtooda xoolo joogtay oo xoolihii muqdisho keenay oo suuqa keenay ama qiimo ay dabeen u gadmi waayeen ama maraadeen dadkaas way dadka lacagu ku gaayaan. Insha Allahu ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka badbaadi doono maanta haduu alleyda qiimaha ugu hooseeya maanta neefkii ugu hooseeya la gaday. Qiimaha ugu hooseeya maanta 110 waan arkay, 120 waan arkay, adigu ilaa 110 baa la oran karaa wax ugu hooseeya oo la gadayo. Ilaa 200 waa wax ugu koreeya oo aan aragna suuqa. Qiimaha uu hadda ka maray. Ariga suuqiisu waxa waaye ma filanna dad awaarida suuqa la keenay. Arwada mara buuxna dadkii naadir qof walba waa ka dhaqaaqday. Marka waxa hadda baahan in la arko. Marka suuqa iska joognaa waa un ilaahay iska sugeynaa waxa laga dhigaynaa. Hadda suuqa socda lama arko. Saaga salaadi la keenay haddana 5 saac lagu sii dhow yahay, hadda wax gadaayana lama joogo. Suuqa ganacsatadii iyo ariga oo u imaanaya maadiga jirta mase dadkii keenay dadki wadan ahaa dhow dadki baadiyaha ka keenaan. Marka maxaad marka isleeyihiin abaartay iyo maxaa kalaa duruuftii arigii ariguna waa batay, abaarna waa la soo maray, waana kale. Ninkii hadda arigiisu dhiig lahaay oo arigiisu oo dhiig lahaaya meesha suqunjada awal la gadi jiray 70, maantana waxaa la iibinayaa 180. Teersada meesha awal la iibin jiray 60, haddana waxaa la iibinayaa maanta mataqaanaa waa 100. Ariga jarta ah mataqaanaa ay gobollada laga keenay wakaas. Marka saasay maraysaa xaaladii abaartu waatay dalkii si daran u saamaysay bal xooluhu sayihiin. Hadda micnaha waxay ka soo kabateen, inkastoo mataqaanaa aad loogu dadaalay oo mataqaanaa dadaallo badan qaybta caafimaadkana ay ka soo mareen,
marka hadduu ka soo kabanno wax yar waa ka ha iyo degree iidan ku jira haddana wali ariga xoggiisa waa maqan yahay saddex meelood laba meel aan maqan meel aan dhahayna si aw loo iman jiray laba meel hadda wali maqan waa ka marka cid kasta u soo mutaqana ha lama qiyaasi karo wali ciidii maan la gaarin maalmihii hadda toddobaad maan ku jirnaa mase lixaad ma aqaane diyaar garowgiyaan ku jirnaa waxaa la kala ogaan karaa maalinta sagaalaadka aniga markuu wada yimaado kala adeega magaalada ee lagu kala adeegto dadka macnaha waasaasaan ku ogaan karnaa carafada tan maxaa rajaynaysa carafada waa waxaa rajaynaynaa inaa wax fiican ahayn loo aqalqal waxaa loo diyaar garoobay ciidii ciidii khamiis iyo jimca ka dhiman sax marka suuqa baad imaanaysaayo si aad dadkii dowlad sii hadashid suuqa aa imaanaya sidaa dadka ula sii hadla ilaa suuqii wax lagu qali maye suuq wax lagu ma qalay guryaha wax lagu qala marka halkan waa kusii ballansanaysa a waa kusii ballansanaya maalmo kooban ayaa naga xiga maalinta ciidda foodda nagu soo haysa maadaama ciiddan ay dadku yidhaahdaan waa ciidda hilibka diyaar garow weyn ayaa laga dareemayaa suuqan xoolaha degmada daynile ee gobolka banaadir oo sidoo kale ka mid a suuqyada kale ee xoolahana sidoo kale diyaar garow ayaa iyagana ka jira arrin dhacda cbe muqdisho kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda telesom ku shubo shan iyo labaatan sinti oo hel shan boqol iyo konton mb oo dhaata ah ku shubo nus dollar oo hel hal g b oo dhaata ah ku shubo hal dollar oo hel hal g b iyo ba dhaata ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo shan iyo labaatan sinti oo hel afar boqol iyo konton mb oo dhaata ah ku shuba hal dollar oo hel saddex g b oo dhaata ah qiimo dhimista ballaadhan ee billaha ah ku shuba saddex dollar oo hel siddeed g b oo dhaata ah ku shuba shan dollar oo hel shan iyo labaatan g b oo dhaata ah ku shuba toban dollar oo hel shan iyo konton g b oo dhaata ah ku shuba shan iyo toban dollar oo hel boqol iyo soddon g b oo dhaata ah ku shubo labaatan dollar oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig siddeed siddeed shan afar gees ama shilinka xidig laba laba shan afar gees ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ay kuu samaysay shirkadda telesom taya waa telesom taya waa telesom